ka sida soo wada galay oo dhan loo wada baahisay maxaa taayada ka fataray anugu waad garanaysaa maa salaalada baaruudka dowr maan lahayn markaan siyaasadka hadda waxa lagu yidhaahda iyo madriska isteeriyo magacaan yidhaahda carawa waanu bagi jirinaa kulan jirnayna insha allah waxaa horta ii farxada inay tahay dadkii ku horeeyey magal lagu daafurayo urur siyaasadeed aan isa soo taago inta ay somaliland jirtay waxaa horta la yaabe waxaana lagu yidhaahdaa haweenku waxay had iyo jeer u fadhiyaan inay sacabka kumaa annagu waxaan doonaynaa calow kaaga baahan nahay meesheedii iyo marasheedii iyo booskeegii hoolkaaga baahan nahay waxaa jiri jiray waxaan oran jiray bindow annaga iminkaa haddaa meel qoladeeda hogaadada waxaa lagu dhaadiyo toro kaxila markaa waxaan anu halkeenka dadki ka soo dagaalanay baan ahaa bandoo waxaan doonayaa insha allah markay xisbiyada dambe isulifaa maxaa horta balley bandooda laga qaadada lafisiyo halka baa halka waxa weeye howlaka somaliland habeen